Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku soo dhawaada muqaal cusub. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa farsamo cusub oo ay soo saartay shirkadda WhatsApp. WhatsApp sida aad ogtihiin, maalin walba barnaamijkeeda wax cusub ayaa lagu soo kordhiyaa, features cusub ayaa la soo bandhigaa, haddana ayaa kala saameyn badan oo kala micno badan. Farsamada maanta aan kuu sheegayo waa farsamadii waxaan isdhihi karaa ugu saameynta badan ama ugu faa'iidada badan inta badan dadka qaar ay isticmaali karaan ee la soo saaray sanadkan aan ku jirnay 2021. Farsamadan waxay kaa caawinaysaa in aad qof sawir ama muuqaal u dirto oo uu daawan karo hal mar keliya. Waxaan kala jeedaa tusaale ahaan, qof saaxiibkaaga ayaad rabtaa inaad u dirto sawir ama muuqaal, aad rabtid keliya inuu halkaas mar daawado oo uu taleefankiisa ku safgaraysan karin ama meel kale uusan ka daawan karin. Sawirkaas waad u diraysaa, markaad u dirto qofkaas halka mar uu ku dhufto keliya uu arki karaa, oo mar labaad kuma ceshan karo, si toosna uma daawan karo, hadduu noqdo sawir iyo hadduu noqdo muuqaal intaba. Farsamadan oo markii hore kasoo bilaabatay barnaamijka loo yaqaana Snapchat oo sanado badan lahaa, iyo sidoo kale dhowaanna lagu soo biiriyey barnaamijka Instagram, ayaa hadda aan ku arkaynaa barnaamijka WhatsApp. Sidaan isleeyahay, farsamadan aad ayaa loogu bagay oo barnaamijyada Facebook iyo wixii la midka ahna waa lagu soo kordhin doonaa adeegan oo one time-ka markaas sawirada la arki doono. Farsamadan waxay caawinaysaa saaxiibada markaasi dadka kale la wadaago waxyaabaha nolol maalmeedkooda la xiriira ama ay rabaan documents muhiim ah oo qofka kale hal mar keliya inuu arko oo tuso. Sidaas ayaad xogtaada ama sawirkaaga ama muuqaal ha noqday aad ugu dari kartaa qofka kale, adiga oo qofkaas hubinaya inuu taleefankiisa ku sii safgaraysan karin muuqaalkaas ama sawirkaas. Inamari aan ku tuso farsamade, kadibna isku soo laabanaynaa. Ugu horreyn, waxaan imaanaynaa WhatsApp-ka koowaad oo aan rabno inaan ka dirno sawirka. Waxaan soo doranaynaa sawirka aan rabno inaan dirno, kadibna qaybta gallery-ga ayaan tegaynaa. Tusaale ahaan, sawirkan ayaan soo dooranayaa. Waxaad arki kartaa in qaybtan hoose lagu soo kordhiyey calaamad yar ee u muuqata sida number 1. Halkaas haddii aan taabano, waxaad arki kartaa qoraal kuu soo muuqanayo photo set as once, oo ka dhigan in sawirkan aad hal mar keliya qofka aad u direyso uu arki karo. Haddii aan si toosa u dirno, waxaad arki kartaa sawirka inuu u dirmayo qaab ka duwan qaabkii sawirada horaan u diri jirnay. Haddii aan kasoo laabano oo aan tagno WhatsApp-ka aan rabno qofka sawirka loo diray oo kale sida uu noqonayo inaan ku aragno, waxaan tegaynaa qaybta wada sheekaysiga ee qofkii sawirka soo diray. Waxaad arki kartaa sawirka inuu qaab kale cusub asagana u yaallo. Haddii aan sawirka ku dhufanno, waxaad arki kartaa inuu sawirkii asaga kuu soo baxay. Waxaad sidoo kale dareemi kartaa qaybtan kore ee midig inay kugu taalo calaamad number 1 ah oo ka dhigan calaamadii aan hore kugu soo sheegay ee halka mar keliya lagu arkayo sawirka. Haddii aan ku dhufanno, waxaad arki kartaa inuu kuu sheegayo in sawirkan aad arki karto hal mar keliya oo aadan mar labaad daawan karin. Si la mid ah, haddii aan taabanno saddexdan dhibic ee kore, waxaad arki kartaa in sawirkan aad delete garayn karto, sidoo kale aad report garayn karto haduu yahay sawir aan ku cajib gelin. Haddii aan kasoo laabano sawirkan, waxaad arki kartaa inuu qaybta hoose kugu soo qoray open it, oo aad haddii mar kale aad ku dhufato uusan kuu furmi karin. Sidaas ayaad markaa ugu diri kartaa qofka aad rabtid sawirada halka mar keliya uu arki karo oo uu dibdambe u isticmaali karin. Ugu dambeyn, farsamadan way cusub tahay oo dhowaan ayaa la soo saaray. Waxaa macquul ah in saaxiibada qaar taleefankooda ku shaqayn waayo oo update-ki uusan soo gaarin, laakiin fadlan waxaad hubisaa in Play Store-kaaga aad tagto oo WhatsApp-kaaga update-ki ugu dambeeyey aad kusoo dejiso si aad u hesho farsamadan. Hal talo muhiim ayaan ku siinayaa: farsamadan way ku anfici doontaa in qofka halka sawir uu arki karo uu kadibna kasii gudbi karo asagoona dib ugu soo laabanayni, laakiin hal dhib ayay leedahay oo waxaa macquul ah qofka inuu screenshot ka qaato oo markaas taleefankiisa ku safgaraysto. Sidaa darteed, waxaan kugula talinayaa in farsamada adigoo adeegsanayo aadan qaladaad waaweyn aadan ku dhicin oo wax aadan raali ka ahayn inay markaas safaafaan ama social media ay galaan aadan ku darin gudihiisa. Sidoo kale, qaybta hoose faallada igula wadaag sida u aragtaa farsamadan, ma ku cajib gelisay, iyo wax ra'yi oo la xidhiidhay farsamadan haddii aad i weydiinayso qaybta hoose faallada igula wadaag. Sidoo kale, ha hilmaamin inaad la sii wadaagto saaxiibadaada si ayagana farsamadan cusub ugu faa'iidaystaan oo ay u adeegsadaan. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, waa mahadsantiin.